gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdillaafi xubno ka mid ah maamulkiisa gudiga gurmadka Baaraha waxa garadka iyo qaybaha kale ee bulshada reer Doolo ayaa kulan la qaatay wafdi hoggaaminaya madaxa hay'adda UNHCR ee Soomaaliya Christopher kulankan ayaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jira degmada iyo guud ahaan gobolka Gedo waxaana madaxda ka socotay hay'addani ay la wadaageen maamulka gudiga gurmadka Baaraha iyo qaybaha kale ee bulshada sidii xal waara looga gaari lahaa abaarta soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Gedo ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya iyo madaxa hay'adda UNHCR ayaa si wada jir ah uga hadlay waxyaabihii kulanka looga hadlay waxaan ka hadlayna waxay xal ka waara iyo sidii maalinta mustaqbalka abaarta hadda jirto si aysan u soo noqon oo mataqaana caqoodo fara badan iyo sistemkii mataqaana gargaarka rag fara badan ama dad fara badan oo isku dhowr jibinaysaasan ay jiraan laakiin ayaka ay ka madax banaanyihiin hay-adaha kuwa UNK kuwa internationalka ama had gaaran ugu celinay waxaan soo kale isla garanay in hadda xaalad degdeg lagu jiro oo mataqaana degmahaan iyo gobol ahaanba loo baahan yahay maarata dadkii wax loo qabto taasna iyadana waxbaan iskala garanay waxna way wadaan waxna waan qaban doonaa waxna waan ku dadaalan doonaa dhehen madaxdan insha allahu tacaala dulaha dib u ballannay inay imaadaan oo mataqaana degmada guud ahaan goolka way wax ka qabtaan aad baan ugu mahadcelin soo dhawaadaan leeyahay waana laga shaqeeyey sababtoo ah nabadgelyo iyo bulshadan soomaaliyeed oo socoto waxaa meeshan u imaanayna ama goolka dhan u imaanayna waa nabadgelyo in hay-adaha UN iyo kuwa international inta way imaadaanba waa wax laga shaqeynaya shan sano soo dhaafay taasna madaxweynaha waddanka iyo tiimkiisaan mataqaana mahadgaar ku siinaa sababtoo ah waxaa dhici joogay hore safar in loo galo ama warqada loo qaaday Nairobi ama meel kale warqada loo qaaday laakiin hadda alxamdulilah in maaragtay goobaha annagii aagganagay dadka loo imaado annaga wax nagala gudiyo oo aan ka jawaabno baahida aan mataqaana aan dadkii ayna sidooda ay arkaan indhahooda ay ku arkaan ayagu hantidoodii gaadiidkoodii waxay wataan oo guul kaloo gaar ah waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulka gobolka iyo amniga gobolka ugu sarreeya oo ayagana shaqo ballaaran oo aada loo taaban karo gobolka ka qabtay oo isku xir iyo mataqaanaa bulsho iyo mid mataqaanaa maamulba inta uu sameeyey hay-adaha UNKana sidoo kalena ayagana ugu mahadcelinayaa insha allahu tacaala wixii aan ka ballanayna kolley wax fiican bay noqon doonaa dilaahaad aad baan ugu mahadcelinayaa bulshada qeybada kala duwan ee kasoo qaybgashay shirka sida hooyooyinka odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka iyo maamulka qeybiisa kala duwan oo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ay qeyb ka ahayeen hay-adda UNKan sidoo kale si guud baan ugu mahadcelinayaa soo dhawaadaan lay mar koowaad iyo mar labaad ba inta insha allah waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya